Cumar bin Cabdilcasiis Allah ha u naxariistee wuxuu ahaan jiray mid aad u alle ka cabsi badan oo aad u oohin badan oo aad u salaad iyo soom badan. Allah u naxariistee wuxuu ahaa mid xafidsanaa Qur'aanka Kariimka ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u soo gashay hooyadiisa isagoo ku oynaya qolkiisa. Markaas bay waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay Cumarow?" Wuxuu yidhi, "Wax kale iguma dhicin hooyoy ee waxaan xasuustay geerida." Markaas bay iyana la oysay hooyadiisa. Khaliifkii muslimiinta ee xilligaas oo la oran jiray Sulaymaan bin Cabdulmalik wuxuu ahaan jiray mid aad u jeclaa Cumar, wuxuuna ka dhigan jiray walaal iyo saaxiibba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in khaliifka uu qabtay xanuunkii uu ku dhiman lahaa, wuxuuna dareemay in dhimashadiisu ay soo dhowdahay. Kadibna wuxuu ka murgay arrinta khilaafada. Carruurtiisuna waxay ahaayeen kuwo yaryar oo aanan ku habboonayn in ay qabtaan khilaafada Islaamka. Markaas buu arrinkaas kala tashaday wasiirkiisa. Markaas buu wasiirkiisa ku yidhi, "Waxaa qabrigaaga iyo aakhiradaadaba aad kuugu anfacaya in aad khilaafada muslimiinta ugu dhiibto nin wanaagsan." Markaas buu khaliifku ku yidhi, "Yaa ugu habboon in uu noqdo?" Markaas buu wasiirku ku yidhi, "Yaa kale oo aanan ahayn Cumar bin Cabdulcasiis." Kadibna Khaliif Sulaymaan ayaa yidhi, "Raalli baan ka noqday oo waan ku qancay. Wallaahi waxaan u guntayaa guntin uusan shaydaanku wax nasiib ah ku lahayn." Markaas buu qoray dardaaranka, kadibna waa uu geeriyooday Sulaymaan raximahullah. Kadibna Cumar ayaa ogaaday dardaaranka, wuxuuna maqlay digdig iyo sawaxan. Markaas buu Cumar yidhi, "Maxay yihiin waxaasi?" Waxaa lagu yidhi, "Waxaasi waa gaadiidkii khilaafada. Yaa amiir almu'miniin, adiga ayaa laguu soo wadaa si aad u fuusho." Wuxuu yidhi, "Maalii walaha, waxdan ah kama lihi, ee iga fogeeya, waxaad ii soo dhowaysaan baqashayda." Kadibna waxaa loo soo dhoweeyey baqashiisa. Baqashiisa ayuuna raacay ilaa uu ka tagay masaajidka oo uu mimbarka ka koray. Markii ay dadku isugu yimaadeen ayuu wuxuu yidhi, "Ayuhannaas, dad yahow, arrinkan waa la igu imtixaamay. Wax ra'yi ah oo aan ku lahaana ma jirin. Wax aan dalbadayna ma ahayn, lagamana tashigelinin muslimiinta. Aniguna waxaan idinka siibay arrinta qoorta la idin geliyey oo ah in aad aniga ila mubaayacootaan. Ee idinku doorta qofka aad khilaafada u dhiibanaysaan." Markaas bay dadkii oo dhan hal mar ku wada qayliyeen, "Qad ikhtarnaaka yaa amiira almu'miniin waradaynaa bik." Adiga ayaan ku doorannay yaa amiira almu'miniin, raalli baynu kugu nahay. Hoggaanka noo qabo, annaguna barako ayaynu kugu ducaynaynaa. Markaas buu Cumar ooyay raximahullah. Markii uu arkay in sawaxanku uu yaraaday ayuu isagoo codkiisa kor u qaadaya oo dadka wada maqashiinaya wuxuu yidhi, "Dad yahow, qofkii Alle ateeca waxaa waajib ah in la ateeco. Qofkii Alle ku caasiyana xaq uma lahan in la ateeco. Ee i ateeca inta aan Alle ateecayo, haddaan Alle ku caasiyana wax ateecid ah oo aan idinku leeyahay ma jirto." Maalin baa waxaa u soo gashay xaaskiisa Faatima. Markaas bay aragtay isagoo salligiisa ku fadhiya oo gacmahana dhabannadiisa ku haysta, oo ilmaduna ay ka socoto oo oynaya. Markaas bay ku tiri, "Yaa amiira almu'miniin, maxaa dhacay oo aad la oynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Yaa Faatima, waxaan qaaday ummaddii Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasallam mas-uuliyaddooda. Waxaan ku fekeray faqiirka gaajaysan iyo midka jirran ee dayacan
iyo midka carradan ee qaawan, iyo midka dulman ee la qasbayo, iyo midka qariibka ah ee la qafaashay, iyo midka duqoobay oo da'da noqday, iyo midka saaxiibul ciyaalka ah, kuwaasoo ku kala nool meelo kala gedisan oo dhulka ka mid ah. waxaana ogaaday in Rabbigay wax iga weydiin doono maalinka qiyaamaha. Waxaana ka cabsaday in aan waayo ama in aan waayi doono wax aan xujo ka dhigto, sidaas darteeda ayaan u ooynayaa. Anigu waxaan ka baqayaa in la i cadaabo haddaan ku caasiyo Rabbigayga subxaanahu wa tacaala. Faatimoy kala dooro. Waxay tidhi, maxaan kala doortaa yaa amiiralmu'miniin? Wuxuu yidhi, waxaad kala doorataa in aad dahabkaaga iyo jawaahirtaada aad ku celiso baytalmaalka, ama in aad ii fasaxdo oo aad ii oggolaato in aan kaa tago. Maxaa yeelay anigu waxaan necbaystay in aniga iyo adiga oo haysatid jawaahirtan aan isla joogno hal guri. Waxay tidhi, adiga ayaan ku doortay yaa amiiralmu'miniin. Jawharaadkan iyo jibbaaradooda haddaan haysan lahaa, adiga ayaan kaa dooran lahaa yaa amiiralmu'miniin. Markaas buu Cumar amray ama amar ku bixiyey in dhammaan jawaahirtii la dhigo baytalmaalka muslimiinta. Wuxuu Cumar Allah u naxariistee ka tagay dhammaan dhaldhalaalka adduunyada, wuxuuna ka soo dhexbaxay dhammaan xoolihiisii oo uu ka dhaxlay aabbihiisa, wuxuuna ku shubay baytulmaalka muslimiinta. Waxaa la sheegaa in Cumar bin Cabdulcasiis uu tufaax u qaybin jiray muslimiinta. Markaas baa isagoo u kala qaybinayay dadka mudan ee xaqa u lahaa ayaa waxaa dhacday in wiilkiisii ugu yaraa uu qaatay mid ka mid ahaa tufaaxdii si uu u cuno. Markaas buu Cumar intuu u soo istaagay tufaaxii ka soo saaray afkiisa. Markaas buu wiilkii yaraa isagoo oynaya u tagay hooyadiisa. Markaas bay xaaskiisa ku tidhi, yaa Cumar, waad ka oohisay ilmahan yar, naftiisuna way u baahnayd tufaaxa. Markaas buu ku yidhi, wallaahi waxaan wiilkayga uga dafay sida qalbigayga looga dafo laabtayda, balse waxaan necbaystay in aan dayaco naftayda, waxaana ka baqay cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay cadaabkiisu waa mid aad u daran. Habeenada ka mid ah ayuu Cumar u soo baxay masaajidka isagoo uu la socday hal nin. Markii uu soo galay masaajidka ayuu meel mugdi ah ku soo maray nin hurda. Cumar ayaa khaldamay, waxayna lugihiisu taabteen ninkii hurdayay. Ninkii jiifay ayaa intuu madaxiisa kor u soo qaaday yidhi, ma qof waalan baa tahay? Markaas buu Cumar yidhi, maya, ma ihi qof waalan. Dadkii ayaa carooday, waxayna ku sigteen inay garaacaan ninkii hurdayay. Markaas buu Cumar ku yidhi, ninku wax kale ma uusan samaynin ee wuxuu i weydiiyey oo keliya, ma qof waalan baa tahay? Waxaana ku idhi maya, ee maxaad uga caroonaysaan? Cumar bin Cabdulcasiis Allah ha u naxariistee wuxuu ahaan jiray mid aad u dareen jilicsan, wuxuuna ahaa mid aad ugu naxariista dadka iyo xayawaanadaba. Maalin buu wuxuu warqad u qoray waaligiisii oo wakiilka uga ahaa Masar, isagoo dhahaya, waxaa i soo gaartay in gaadiidleyda Masar ay awrta dushooda ku raraan wax ka badan inta ay qaadi karaan. Haddii ay ku soo gaarto fariintayda, waxaad ka reebtaa in ay awrka ku raraan wax uusan awoodin. Sidoo kale wuxuu Cumar shaqaalihiisa ku amri jiray in ay deemaha ka gudaan kuwa baahan, iyo in ay u guuriyaan kuwa aanan awoodin guurka in ay guursadaan. Wuxuuna afhayeenkiisu maalin walba ku naadin jiray, aaway kuwii deynta lagu lahaa, aaway kuwii aanan awoodin guurka, aaway kuwii masaakiinta ahaa, aaway agoontii. Ilaa uu Alle fadligiisa subxaanahu wa tacaala ku guulaystay in uu hantiilayaalka wada dhigo dhammaantooda.
maalin buu Cumar soo baxay isagoo baqashiisa wata oo doonaya in uu ogaado deegaanada warkooda iyo xaaladooda. markaas baa waxaa ka hor yimid nin ka yimid Madiinatul Munawwara xaggeeda. markaas buu ka waraystay Madiino xaaladeeda. markaas buu ninkii ku yidhi, Madiino qofka daalimka ah gacanta ayaa lagu dhigaa oo waa la qabtaa. qofkii la dulmiyana dadkii oo idil baa u gurmada. dadka qaniga ahna ama wax haystana aad bay u fara badan yihiin. fuqaraduna waxay xaqooda ka qaataan kuwa maalqabeennada ah. heer waxaan gaarnay nin uu noola yimaado maal aad u fara badan oo uu nagu yiraahdo, xoolahan siiya qofka aad u aragtaan in uu mudan yahay oo fuqarada ka mid ah. wuxuu ku qasbanaanayaa in uu la laabto xoolihiisa. wuxuu raadinayaa qof uu siiyo balse ma arkayo. markaas buu iska ceshanayaa maalkiisa. wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Cumar gacantiisa dadka oo dhan uga dhigay kuwo maalqabeenno ah radiyallahu canhu. markaas buu Cumar aad u farxay, Alle ayuuna uga mahadceliyey subxaanahu wa tacaala. wuxuuna isagoo jeedinayay khudbadiisii ugu dambaysay yidhi, dad yahow, idinka cayaar la idinma abuurin, la idinkagamana tegin inaad micno darro isaga noolaataan. dad yahow, waxaa idin sugaya maalin uu Alle subxaanahu wa tacaala soo degi doono si uu u kala saaro addoommadiisa. waxaa hoogay oo khasaaray qofkii laga fogeeyey Alle naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, lagana qadiyey janno ballaceedu uu la eg yahay samooyinka iyo dhulka oo la isku daray. war miyaadan arkaynin in waxa aad maanta haysataan ay yihiin wax aad ka dhaxasheen kuwii idinka horreeyey ee ka tagay adduunyada? idinkana waxaa idinka dhaxli doona kuwa idinka dambeeya. sidaas ayuuna xaalku ku socon doonaa ilaa laga gaarayo qiyaamaha oo loo laabto Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. maalin walba waxaad diyaarinaysaan oo aad sagootinaysaan mid safraya oo aadaya Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. maxaa yeelay waxaa u dhammaatay muddada noloshiisa, waxaana la gaaray xilliga dhimashadiisa. markaas baad sagootinaysaan, waxaadna dhexdhigaysaan god yar oo aad dhulka uga qodeen, idinka oo aanan gogol iyo barkimo midna aanan u dhigin. ma jiro qareen u doodaya, wuuna ka tagay saaxiibadiisa oo lama joogayo. wuxuu degay ciidda gudaheeda, wuxuuna wajahayaa su'aalo iyo xisaab adag. uma baahna oo ma anfacayaan wuxuu adduunyo ooga tagay. wuxuu u baahan yahay oo keliya wuxuu aakhiradiisa u hormarsaday ee ka horreeya. haddaba rabbigiina ka baqayaa cibaadallah ka hor inta aysan idiin imaanin geerida oo aysan dhammaanin ajashiina. anigaan idinla hadlaayana ma ogi in uu jiro qof aniga iga dembi badan, balse Alle ayaan u laabanayaa oo aan dembi dhaaf weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. intaas kadibna daraf ka mid ah go'iisa intuu kor u qaatay ayuu aad u ooyay. kadibna waa uu ka soo degay mimbarka. markaas kadibna dib uma uusan fuulin mimbarka ilaa uu ka geeriyooday raxmatullaahi calayh. allaha ka raali noqdee wuxuu khilaafadii muslimiinta hayay ku dhowaad 2 sano iyo bar, ilaa uu ka xanuunsaday oo uu aad uga sii daray xanuunka. markaas baa waxaa u yimid in adeerkiisa oo la odhan jiray Maslamata binu Cabdulmalik. markaas buu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, miyaadan wax u dardaarmaynin owlaadaada? maxaa yeelay waa ay badan yihiin owlaadaada, fuqaro ayaadna ka wada dhigtay, waxba uma aadan reebin. markaas buu Cumar ku yidhi, ma waxaan haystaa wax aan ugu dardaarmo, mise waxaad i faraysaa inaan maalka muslimiinta siiyo? wallaahi owlaadayda ma siinayo xaq uu qof kale leeyahay.
iyaguna waxay u dhaxeeyaan laba arrimood midkooda, imaa in ay noqdaan dad wanaagsan, markaas alle ayaa kaafin doona subxaanahu wa tacaala, ama in ay noqdaan dad aanan wanaagsaneyn, uma dhaafayo maal ay ugu kaalmaysan doonaan macaasida alle subxaanahu wa tacaala. kadibna awlaaddiisa intuu kulmiyey ayuu saas isha ula raacay, wuxuuna gacantiisa ku tataabtay dharkoodii jeexjeexnaa ilaa indhihiisa ay ilmo ku soo istaageen. kadibna wuxuu ku yidhi, carruurtaydiyey, aabbihiina waxaa la kala dooransiiyey laba arrimood midkooda, imaa in aad aqniyo noqotaan oo aad xoolo fara badan heshaan oo aabbihiinana naar galo, ama in aad fuqaro noqotaan oo uu aabbihiinana janno galo. markaas buuna doortay jannada. carruurtaydiyey, alle ha idin xafido oo ha idin arsaaqo. alle ayaan idinku dhaafay oo aan idinkaga tagay, isaga ayaana u gargaara dadka wanaagsan. kadibna wuxuu ahalkiisa ku yidhi, bannaanka iiga baxa. kadibna waa ay ka soo baxeen, waxaana albaabka u fadhiistay maslamata binu cabdulmalik iyo walaashiisa faadima. waxay maqlayeen isagoo dhahaya, soo dhowaada, wejiyadan aanan ahayn wejiyo bani aadan iyo wejiyo jinni midna. kadibna wuxuu akhriyey qowlkii alle subxaanahu wa tacaala, tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. intaas kadibna waa uu geeriyooday cumar. wuxuu cumar geeriyooday kadib markii uu noqday mid si weyn tusaale loogu soo qaato cadaaladda iyo suhdiga iyo dhowrsanaanta. waa uu geeriyooday cumar. waa uu geeriyooday amiirkii mu'miniinta radiyallahu tacaala canhu wa ardaah. sida ay culimmadu yidhaahdeen, wuxuu ahaa khaamisul khulafaa'u raashidiin. waxaana la sheegaa in uu geeriyooday isagoo la sumeeyey. wuxuu cumar binu cabdulcasiis mujaahid ku yidhi, dadku maxay iga leeyihiin oo iga sheegayaan? wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, waxay dhahayaan waa la sixray. wuxuu yidhi, la ima sixirin, balse waa la isumeeyey. waxaana garanayaa saacaddii la isumeeyey ama la icabsiiyey sunta. kadibna wuxuu u yeedhay ghulaamkiisa ama wiilkiisii addoonka u ahaa oo u shaqaynayay. markaas buu ku yidhi, hooge, maxaa kugu kallifay in aad sunta i cabsiiso? wuxuu yidhi, 1,000 diinaar oo la isiiyey iyo in la i xorraynayo. markaas buu cumar ku yidhi, isii 1,000 diinaar. markaas buu ka qaaday, wuxuuna dhigay baytalmaalka muslimiinta, wuxuuna ku yidhi, soco oo aad meel uusan qofna kaa arkaynin, aniguna waan ku cafiyey. markii warka dhimashada alkhaliifatu cumar binu cabdulcasiis allaha ka raali noqdee uu gaaray amiirkii ruum ee xilligaas, kaasoo si weyn uga soo horjeeday dowladda islaamka, aad buu u ooyey oo hin ka yaabisay dadkii ka agdhowaa. markaas bay arrintaas wax ka weydiiyeen. wuxuu ugu jawaabay erayo ka mid ah erayada ugu xaqiiqada badan ee laga yidhi amiirulmu'miniin allaha ka raali noqdee. wuxuu yidhi, wallaahi waxaa geeriyooday nin caadil ah oo aanay jirin wax lala barbardhigo cadaaladdiisa. dadkuna ma ahan in ay la yaabaan raahiibka ama wadaadka ka tagay adduunyada si uu alle ugu caabudo mawlaciisa, balse waxaa la yaab leh midkaan adduunyadu u timid ilaa ay ku furfuratay cagihiisa hoostiisa, balse ka jeestay. فاللهم ارحم عمر بن عبد العزيز وارض عنه وألحقنا به على الخير وأحسن خاتمتنا وجعلنا من الزاهدين الخاشعين الشاكرين الحامدين يا رب العالمين ونسألك الفردوس الأعلى بغير حساب ولا سابقة عذاب
هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.